عبسوني محمد عدود الله صبح السن بعد ما سنتين نمبر 2 قداشيه داد فيرسين انت قري وافر اذا انت قري او قوس والبوله عناك قري دانا هاني اف اندوس جيم as an MP as a senator we have endorsed him waxaan ku bedelnay ragaan shaqo ka soo saarnay waad arkaysin ninkii wariyaha ahaa Al Jazeera shaqadan ka soo saarnay ninka lacag ma rabo lacagna noogama baahno ninka uu noo sheegay wax lacag xaqanaga uu ka rabo meeshan ka soo galaysa malaha waxaan isnari ogaadeen amba hadiidaan amba qaataan siday u arkaan ayaga yaqaan amba xintan oo waa maqaabul ka dhashay ku diidaana amba wax kale ha ku sheegan ayaga ay arkaan annaga ninkiina aan ficilaa sidii duqi sheegay yani amuun ninkan wax dheeraad ee keeni karaa waa ninkii madaxweynayaasha Yurubka su'aalay kuwa madmadow iska dhaaf waxaan niri ninkan waa soo wareegay ninkan wuu soo wareegay wax badan buu soo arkay amuunna bedeli karaa wax maqan amay keeni karaan fiiri waxa naga maqan on tabanayna amay keeni karaan waay waxa horta nimankan u keenay ogaadeen horta taasan idin ogeysiinayna duqeyda ogaadeen koo fadhiyaan taasan idin ogeysiinayna annaga siyaasaddanada maanta waxay ku jahan tahay hebel waay kan kuma wadno rag baan niri shaqada ka soo taga ka soo bax shaqada adiga waxa ku baahan meeshii aan ku nooleen boqolka sano inaan ku sii noolaanana aan rabno yaa ku baahan soo bax baan rag ku keenay ogaa kaloo jira wajiha South aad bay u dambaysaa way ka dambaysaa meelaha kale xagga horumarka marka anaga waxaan isniri maanta ninkan dhalinyarada Maxamed Cadow hadduu soo galo wajiha South Member of Parliament oo ilaahay u nasiibo kursigan kursi ogaadeen waay afar qabiil baan ku deganahay wajiha South dhulkeena waay waa isku leenahay waan deganahay waxa aniga aan aaminsanahay anoo aan xasha aan wadin hadduu ninkan soo galo inuu shaqo fiican qaban karaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay horumar fara badan oo gudaha iyo dibaddaba inuu qaban karo gudahana ka qaban karo oo dhaqaalana keeni karo korna dhaqaale nooga imaan karo marka ciddii walaalihiin ahayd waxay soo jeediyeen ninka Maxamed Cadow la dhahay inuu MP laga dhigo Wajeer South Cabdi Maxamed Salal uu noqdo xibin ka mid xibnaha siyaasadeed oo countiga Wajeer County idinka laga rabaa inaad gacan ku siisaan waa inaad ogolaataan inay nimanka idin shaqeeyaan oo test gareysaan oo fiirisaan sidaas la'aadi yaan u doorbidnay maanta in aan nimanka iyaga idin horkeenno sheegay qalib siraad gadaashayda fiiruu dhahay gadaashiis gariya fadhiyo waa runtiis gadaashiisa gariya fadhiyo waa runtiis waa boqorka cidda wuxuu qaaday waan la qaadnay ninka la yiraahdo Xushmo Cadow oo hadda cidda maqaalka ku mahadsantahay soo qaadatay oo nooga hadda noo muuqda sidii hogol ahaan roob ahaan u soo baxay waxaan filaynaa inuu soo galaa walaalayaal waxaan iina sheegi laba madax Xushmo Cadow iyo Cabdi Maxamed Salal yaan soo qaadanay haddaan nahay beesha muqaabul walaalayaal kolley wixii faahfaahin odayaasha iyo ayaga bixiyeen waxaan rabnaa oo aad aan u jecelnahay madaxda iyada haddii ay soo galaan labadaba dadweynaha habaas weyna iyo dadweynaha Wajeer iyo meel walbaba waa dad wax u qabanaya waxaan u soo dooranay baa jira anagoo beesha muqaabul leh waxaan ula soo baxnay baa jirta anagoo beesha muqaabul leh wariyaha meel walba ka soo shaqeey adduun weynaha yaan soo qaadanay oo MP Cabdi Maxamed Salal waxaan u soo qaadanay countiga Wajeer haddii ilaahay yiraaha ma hadday soo galaan anaga oo labada dhinac ka taagan yaan ayaga wax iina qabani oo wax iina tari
ayagoon qabiil iyo qoos iyo yaasidani aanan lahayn oo daryeelka Habaasweyne iyo Wajeer Sood u daryeelayaan maanta waxaan rabnaa wiilka maqaabul uu soo qaatay ogaadeen maanta inaad nala qaadiin waxaan isleenahay Wajeer Sood wax buu ka bedeli saan isleenahay weeye insha Allah taala wiilkaas inaad nala qaadiin oo walaalayaal aad nala qaadiin oo nin walba aad nala qaadiin intaasaan idinka codsanaynaa ogaadeen intaasaan idinka codsanaynaa walaalayaal ogaadeen waxaan u sheegaynaa wiilkaas aan soo qaadanay anakoo maqaabul oo Sacad Makaahiil oo waxba ay naga maqneen wiil yar baa wax sheegteen laakiin waxba naga maqneen ogaadeen baan u soo qaadnay inay nala qaadaan baan rabnaa oo Wajeer Sood aan u soo qaadnay ogaadeen baan u dhax keenay ogaadeen inay nala qaataan baan rabnaa nimanka aan soo qaadanay wixii khayraad oo keenan nala qaybsado afarta qoysba midka aan dooran hata u shaqeeyaan ninka la Maxamed Cadow ma aha nin oo local person ma aha waa international macallinkana waxa waaye nin akhri jiray jaamacada marka niman oo iska ordaya ma aha niman aad ka cabsanaysiin ma aha niman dilaali wax doonayna ma aha marka raggaas waaye nimankan reebay gari ee nala qaadeen ninka waan mahadinaynaa